كبعدنا عن عشاء عنا عشينه هسي ونوديار مدد دالدي ونوديار لانتلي ونوديار وهو بعاء وديار إن شاء الله تعالى وخير مسلم مرك أنا وأنت سو برنامج ديارني يسنا نحن نقول معنا حماسة يسنا طافين إن شاء الله تعالى آمين كون مرك أنت سكتي قبل ده يا نو بلابن إيشو أنا كل دادي يا كاي تكبير يا وحنا مرك نين كم بدنا لا يلا غيرك oo loogu talagalay inuu faafaahiyo oo dadka soo dhaweeyo marti sharaf timurto waxa soo dhaweeya dadka martida aad ugu soo dhawaytaan Soomaa marka ninkaas aad u yeerina insha Allah waxa la yiraahdaa Maxamed Abbas waa nin wariya ka mid ah baahda saxaafada Maxamed Abbas soo dhaweeyo insha Allah fadlan fadlan bismillaahi rrahmaani rrahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala sayyidina muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم دمان ولالها كسو قيب قلي قبر ويل ولد إيو والد با قفول با منصب كولي يهيبان كسو دوينينا قفول با او مناسبة دن يمد شرفية كرامو أيو نغم دن يهيوات كما هاتسنتهين إن سواء جيبتين دعوة دن ندي أهيد نو إماد دوحان ربنا ولالك يا محمد عبد الرحمن نظيف إن أن ما موسنا نو إمادنا نو تمادين شرف يا كرامة نو تهي وأنكم أتنتين قبلها أنت أسكدي مناسبة دو حنفلا يا قفل بوا ولا سعداء بور كاسا نو عدينا يا كارك يا أنا يسنى باي نو عدينا يا وحيكو سابسنت هاي حلبان كا كرسيا بقول لباتني يا أفر حلبان محمد عبد الرحمن نظيف والله قد دورتي مجال ذا كسمانيو بارلمان كجمهورية فدرال كسوماليا حلبان نظيف وحانو ملاينا يادد كسيوين سومالي ويوتقانا دور كيسي وقتكي دولدي كوميل غار كاها إيو انتي كدن بيسي أولا تليها وزارة دا أرهمها الدين تا يوقافتا إيو مركي كسيو الرئيسو وزارة دا شقاديا شقالها أولا تليها وها هرين أوها قدوميه قدومي كحيغان كي قدiga بارلمانك يا جامعة عربتا وقابل سنة سيّا بروفيسور دلحة يا قدومية يا كحيغان وها نظيف وانين إن بضن لنا عربتا دولة الصومالية وح بضن وغا سوقبتاي حدنا كشقية من صومالية وقفك استو صومالينا وقرانا يقفك ويهي وحانا دقوم هاد علنا يا وإن لجوك تعاوى ومرودي سي يا عرورتي سي با إن لجوك أيغن sidoo kale to walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladan dhamaantood hadii ay yihiin gudoomiyasha jaaliyadaha hadii ay yihiin siyaasiyiinta dhalinyarada dhamaan waan soo dhaweeyneena xaflada muhiimadeedu waa sidaas haduu Ilaahay yiraahdo waxa kalmada xildhibaanka haduu xildhibaanka inkastoo uu mawjood ahayn oo san hadayna la joogin waxa jooga oo afka xildhibaanka ku hadli doona walaalkii Cabdishakuur Cabdullaahi Maxamed oo inala jooga haduu Ilaahay yiraahdo fariintii xildhibaanku u soo dhiibay ee bulshadan ugu talagalayna inoo wada haduu Ilaahay yiraahdo marka waa maasantihiin soo dhawaada waxaan ka cudur daaranaynaa hadii intii aad munaasabada joogtaan ee hore ama dambe ama soo socota ama hadaba aad waxaad yar dhibsato aad aragto kas ma aha ee waa kama nagana raali ah waan ku leenahay kolla waxba inaan xumeyno ma rabna inaan wax wanaajinaan rabna qof walow bana sharaf iyo karaamad naga mudan tahay soo dhawaada markale waxaan u maraynahayaa xildhibaanka in la faahfaahiyo ninkaasa ku qornaa walaalka naga maxamed xildhibaan nadiif dacaawo taageeradiisa waa arkaan kulli waxaad meesha soo xaadirtay haddii maatan waa asaga soomaali oo dhan baa dooratay waxaan rabnaa marka inaan u mahadcelino insha allahu tacaala maamulka jubbaland oo si cadaalad ah u maamulay kuraasta loona tartamay maxaa yeelay 15 xildhibaan baa ku tartantay asagaana ku soo baxay musharaxiintii way joogaan oo deema maqna musharaxiinta la tartantay meesha ay fadhiyaan inay waxan baliyaan bay diyaar u yihiin marka de mudane axmed islaam madaxweynaha jubbaland waxaan leenahay hambalyo marka waa hadal iyo marka labaad dhammaan dadka iga dambeeyna way kulay wixii mudankooda way mari doonaan insha allah waxa intaa kadib waxaan ku jirnaa programka kenya dadka siyaasiyiinta reer kenya arnaa inaan israacino waxaan ku soo dhaweynaynaa MCA ga degmada qalaaliyo mandera kam awaa
سنه اورسك حفلتي ولالك النظيف الله بارك ايمال فانا لقي وحاكا لان امها دعلينا دولتي شو بلان ايدن هولا وامها دعلينا خير الله سيئين وريتي نظيف ولا قنا وانين خيرها وانين هرطة فبر بضن وهرين آد سو شقي نين والبو كسايا ميل بضن كسو شقي نيو ميلو كسو شقي وتيال شيئا لكن عن شيئا يا إنك سو دولد الصوماليا أي حقوق للعيد دولد نفتاد إن لو دعي مشوى يبو جبتا إيه نو توزي دولد الصوماليا تنكا هذه كراس كرسي المريض هو هذا قاتل كل إيدات كارو خيرا هم باسنا الله نجينا أيجنا أيجنا هذه نوار بدو باقاتي ها أيجنا أيجنا أبو فرحنا هذا أولي تنكا تنكا أنا قاتل ميل أن جونا بيجو بيجينا سومالي جينا كينيا جينا فرتو بانانو كوس كوم بانانو خيرا أنا وهاب أن كوس كوس لوكال بعيد بعد رأيي ديري ada kalau yang ni ada wabah joksoatin, ada mana nak kima ni, ni ada MCA kalau ada orang ramai yang nak, anna, tapi kalau yang puru hak kejiran, ayi yang mana, kalau yang hak engineer, ayi satu lain, dah sampai. Ah, apa ni ke? Betul ke? Ni ke nol juga, betul ke? Oh, oh, very good, very good. MCA of this world. The MCA of this world. Yeah, I'm also an aspirant of Kalani Award. Yeah. With also the same party. Thank you, Jubilee, yes, thank you so much. And you, I think these are your people. They will, in fact, they will vote for you, inshallah. For those whom they vote here, they will vote for you. And you will also look into them. Yeah, deeply, yes. Thank you so much. Thank you so much, oh, okay, man. I'm Hassan Yahay, Madakhabar. We're going to talk about the people who are in Somalia. We're going to talk about the MCA. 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 Mr. MCA, honorable, welcome. This is the party that we are welcoming to a new MP from the country where we are neighbor. Because in Somali community, we are a very large community. We are inhabited in three countries, which are neighbors, Somalia, Ethiopia, and Kenya. So we have Somali, Kenya, Somali, Ethiopia, and Somali, Somalia. So welcome, please. We are respected you. You are MCA for this community. Tomorrow, after the election, because we know that after the 6 months, we will face the election, we will vote for you, and we will be with you. Welcome, and talk to your community. Salam alaikum. Alaikum salam. Habari zenu? Nzuri. Leo iko na furaha sana kuona madada na madugu kwa wodi yangu. Nafurahi sana. Asante sana hii wazee yetu wote. Nakaribisha kabisa. Maombi yangu ni kujenga nchi yetu ya Kenya pamoja na Somalia. Ile kitu nataka ni amani kwa nchi yetu ya Kenya na Somalia. Ama namna gani? Hivyo. Sio? Eh. Lazima nafanya maombi ndio sisi na songa mbele. Hiyo nchi yote mbili nataka songa mbele. Ama namna gani? Hivyo. Sivyo? Yeah. Eh. Sasa mimi nataka sema shukrani sana kwa MP yetu ya Somalia. Naitwa nani? Muhammad Abdurrahman. Hiyo meshimiwa hapa niko hapa lakini salamu yangu lazima tafika huko Somalia. Sivyo? Yeah. Mimi nasema asante sana.
sisi nakaribisha eh. Sivyo? Asante sana. Kitu ingine, election iko karibu sana. Si bali, mezi inye tu peke yake. Na mina omba, hii community yetu ya Somalia, tafadhali, wakati tariki 9, panga laini, patia kura kwa baba. Amana mnagani? Patia kura kwa Azimio la Umoja. Sivyo? Na mimi ni mtu ya Azimio la Umoja. Mimi ni mtu ya Jubilee ya rais yetu President Uhuru Muigai Kenyatta. Sivyo? So, kama baba naingia sisi wote tajenga hiyo inchi pamoja. Takwa amani kwa Kenya na kwa amani kwa Somalia pamoja. Amani mnagani? Sisi ni gateway of Africa. Kenya na Nairobi it is gateway of Africa. Lazima sisi najenga inchi yetu ya Kenya. Kama najenga Kenya, kuisajenga Afrika. Amani mnagani? Na kama kuisajenga Afrika, kuisajenga dunia mzima. Sivyo? Hiyo ndio maombi yangu. Nasema asante sana. Karibuni Parkland Signing Board. Ni sisi ni madugu na madada. Asante ni sana. To the office. Thank you very much. Thank you very much, Mr. MCA. I think all these people who are presented here, they are Azimio supporters. Yes. So welcome that and it will be right to you. And you will get to this vote by this time, inshallah, you will come the second round. Thank you. First round, all of us, eh? So welcome, welcome. I think I can change into my language, into the local language, because the majority of us, they understand the local language. Thank you very much. When I said to you, my artist is good, out of my internal body, when I saw the winner, that was a mother and joke. Again, can put a B, like in many competitions, I'm going to shout out. When I saw the winner, yeah? Honorable, welcome, welcome, welcome. One, welcome. He is also a candidate for the MB Kamukunji, eh? This man, Mr. MCA. Oh, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magaik wa Muhammad Nur Ahmed. أجعي محمد نور أحمد حان عن شرح الإبان كمكونجي أنا كسؤالي إن بعض باندت ويدين عودا لجوجو بارسنتج إمساء نعمت بارسنتج إمساء نعمت سومالي ريك مكونجي Allah Sokodan, Musharraha, or Mohawa and Duthi Mira, the Piki Piki the Kuhamash. Roundi to Nasrama, Roundi to Nasrama, the Roundi Mahaslas. Marco Puaibo Mjue, Mohammed Nur Ahmed, and Atafta Kitichau Punge, Kamkunji. Naomba, Mutupigie, Namutukaribishe, Vilivyo kwa vile sisi ndio watu wa kubadilisha Kamkunji. Vile mnajua ni Somali lovisha kwenye mala Kamkunji ni dibatu ifarapata lehesto. Dibatu ikasata tamfurno. Mahiri karano. Marka doorashadu waa soo dhowdahay. Waxaan ka codsanaynaa doorka kan reer Kamkunji Somali oo dhan kulle midow ka galay muslim iyo gola campaign waa gaarsiinay in aad si xor ah oo xalaal ah oo cadaalad ay ku dheehan tahay oo musharrixiinta qabiil iyo dhaqaale inaan u eegaynin in aad ku kala saartaan waxaan idin ka ballan qaadayaa xaq waliba oo qof reer Kamkunji ka maqan Soomaali ha ahaado Kamkunji is a cosmopolitan constituency. Afartan iyo lixda qoomiyadooda Kenya ku nool oo ninkan hadda MCA Parkland Indian community ay ka mid yihiin wanaishi Kamkunji. Kwa hivyo Kamkunji
ee Kenya oo dhan baa ka dhaxaysa inta reerka Mukunji ah xaq iyo xornimo ayaan u adeegi doona mambo ya jamii tapisha mambo halkas tatanga mambo mashule salaadada socotaanka Mukunji iskuulada dawladda oo secondaryga aad bay ugu yareen markii taa laga tago iskoolada oo boarding ka yiraahdo ama kuleejada Soomaaliga oo secondaryga haday noqoto gabdhaha haday noqoto wiilasha midna ka Mukunji kuma yaalo sanadku noogu horeeyo qorshaha waxaa noogu jirta hal iskuul oo secondary ah oo gabdhaha iyo hal iskuul oo secondary oo wiilasha inaan sameyno dhulka dawladdu waa diyaar lacagtooduna waa diyaar tan kaloo muhiim ah ka Mukunji reerka Mukunji haddaan nahay hal isbitaal oo dhakhtar weyn oo dawlad oo general hospital baan ka hadlaynaa markii laga tago Kumwani maternity hospital ay dumarka ku umulaan wax general hospital yaraado ka Mukunji kuma yaalo it's in our plan our first year in level 4 ama level 5 general hospital ka Mukunji oo 500,000 iyo ziyaado dad ku nool yihiin in aan u yeelo midda kale silsiladu way dheerta dad badan baa dhiman dhalinyar fara badan baa iyaguna jiraan oo iska xamaasho qorshaha maxamed nuur axmed walow la yaab ay tahay waxaa ka mid ah sanadku ugu horeyso iyo sanad weliba 100 dhalinyaro oo reerka Mukunji ah in aan qarashka caruuska aan ka bixino maadaama duruufo dhaqaalo fara badan ay jiraan dhalinyaro fara badan ayaa suuqyada ka xamaalata dukaamo iibiya hudeelo ka shaqeeya mushaar 10 kun qaata ama 20 kun qaata raggaasi waa rag noloshooda dhacsanayo laakiinse markay noqoto guur gabadhbuu saaxiib leeyahay sanad baa saaxiib lahaani 2 sano 3 sano wix way sii daba dheeraani ilaa ninka ragga 10 kun ama 20 kun meel ka qaatay oo wadaadka jabaati jooma iyo qol liska bixinaya ka dhiman tahay ma awoodo inuu wax badan meel uu ka dhigo uu guur isaga furdaamiyo waa waajib maxamed nuur axmed hadduu soo galo 100 dhalinyar ayaa sanad weliba barnaamijkan ugu magac darnay Marriott Sponsorship for Youth aan ka bixinaynaa arrimuhu way badan yihiin also ka Mukunji sidaad hoola socotaan 5 wood bay leedahay dhalinyarta maalmahan xagga caafimaadka uu noogu jiraa 6 packs baa la xiiseeyaa almiintooyinka jiimamku waa qaali 2 kun baa ugu yar 5 kun way jiraan 10 kunna way jiraan every word in a 1 high standard class gym aan u sameyno oo dhalinyarta for free of service hadalka caawo martidu waa badan tahay magaalo kale ayaan ku badin doonaa social mediahayga waa garaad waad helaysaan waa honorable muhawan duudi facebook twitter tiktok everything that single name aniga ninka fanfeengareyaan ahay mootooyinka iyo xaafadaha ka Mukunji ciyaan xaafad baan ahay markaas la socono soomaali oo dhan baan musharax u ahay reer ka Mukunji oo dhan baan musharax u ahay waqtigan waa waqtigii dhalinyarta waa waqtigii isbeddelka arrimo badan waan ka wada sheekaysan doonaa maasabtii Thank you, Mr. MB. Thank you. I hope you will come MB, inshallah. Tocoto waxaan si fiican loo dhageysto sacab xoog leh inaad ku soo dhaweysaan. Waxaana rabaa inaan soo dhaweeyo Sultaanka beesha Afsame ilaa Daarood baan gaarsiinayaa waa Daarood Cabdicaziis Cabdi Gaaciye. Welcome. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee meesha ka soo qayb gashay khaasatan beesha Xero Qudwe caawa xafladan qabatay aad iyo aad baan idiin salaamahayaa salaan kadib mowduucan kulley wuxuu ku saabsan yahay maxamed cabdiraxmaan nadiif anigu aqoon baan u leeyahay shaqsi yaqaanaan ahay waxaan ku aqaanaa marka koowaad waxaa la asiibay oo la helay xildhibaankii ku habboonaa meeshaas kursigaasi waa kursi ku culus oo ku weyn khaasad guud ahaan Jubbaland iyo Soomaaliyaba waxaad garan kartaan kursigan uu miisaanka uu ku leeyahay min Kismaayo ilaa halkan xafladihiisa ayaa isdaba jooga waxaad garan kartaan culayska uu kursigu leeyahay maxamed cabdiraxmaan nadiif muddo dheer baan aqaanaa 20 sano ku dhow
intuu xildhibaanka ahaa intuu raadinayay ka horreysay intaba waan aqaanay. Waxaan dhihi karaa waa xildhibaanka ugu habboon, qofkii ugu habboonaa ee xildhibaan noqon lahaa. Waxaan isleeyahay beesha yar oo qudub waxay heshay xildhibaan qaali ah oo ka qaalisan xildhibaanada kaleeto. Nadiif waxaan ku aqaanaa magaciisa iyo isaga ilaahay baa u qaaday magaciisa. Waa nin nadiifa, waa nin cafiifa, waa nin aada u dhowrsan, waa nin akhlaaq badan, waa nin maxaan ku dhahaa waxa la dhaho civilizationka, dhexgalka dadka iyo ilbaxnimada intaba. Waa nin aqoonyahana nadiif, waa nin aqoonyahana. Dadka qaar baa intay aqoon bartaan baa aqoontooda ilaahay ku yahaanaya oo dhibaato kale ay u galaan, laakiin isaga aqoontiisu waa mid isagana anfacday bulshada Soomaaliyeedna uu ku anfacay. Waxaan uga mahadcelinaynaa maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam. Waxaa la asiibay xildhibaanka markii la keenay, xildhibaan muhiima in la helay oo bulshada Soomaali, khaasatan gobolka Kismaayo, xildhibaan aad mug ugu leh bulshada Soomaaliyeed baa la keenay. Ma aha xildhibaan ciyaara. Wuxuu istaahilaa xildhibaan keliya ma istaahile, wuxuu istaahilaa waxa ugu sarreeya Soomaaliya uu istaahilaa nadiif. Wuxuu istaahilaa ra'iisul wasaare uu istaahilaa, madaxweynuhu istaahilaa, guddoomiye baarlamaan buu istaahilaa, wuxuu istaahilaa wasiir buu istaahilaa oo wasiirada ugu qaalisana. Ma aha shaqsi miisaan fudud leh, ma aha. Waxaad ka garanaysaan wuxuu culayska uu leeyahay kursigan uu ku yimid. Waxaad ku garanaysaan wuxuu ku soo beegmay xilligii la doortay, xilliyadii ugu dambeysay Kismaayo xubnihii baarlamaanka lagaga soo dooranayay ayuu ugu dambeeyey. Intaa waxaa lagu jiray selection baa lagu jiray iyo xulasho, qofkee u qalma, qofkee u qalma la. Waxaa la isku hayay qofkii loo qaadan lahaa yaa la isku hayay. Waa la helay markii dambe. Calaa kulli xaal, hadal badan hamaba buuxsho. Waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto, inaan baaq u diro baarlamaanka Soomaaliyeed ee la soo doortay. Dhammaantood waan u hambalyeynaynaa, sida aan nadiif ugu hambalyeynaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo aan faraynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, baaqaygu wuxuu ku aadan yahay. Waxaan idinka baryaynaa, Soomaaliya way dhibaataysan tahay, dhib fara badan baa haysta. Crisis waxaa ku dhacay leadership Soomaaliya. Wax la dhaho madax kii yimaadaba waa ka sii darayaa, laakiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid khayr qabo oo bulshada iyo dalkaba dejiya inuu yimaado. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka in ay noo keenaan nin Soomaaliya dejiyo wax ka bedela oo xaaladda ay ku sugan tahay wax ka bedela. Baarlamaanka Soomaaliya ka codsanaynaa guud ahaan, gaar ahaan kuwa Jubbaland, inay midnimadooda ilaaliyaan, ay wax wada jira raadiyaan. Waxaan kaloo fursadan rabaa inaan uga faa'iidaysto gabadhii ugu dambeysay baarlamaanka Jubbaland laga soo doorto, xubintii ugu dambeysay Roodo Carab Cabdi, iyadana oo ay isku mar la doortay iyadiyo nadiif, iyadana waa u hambalyeynaynaa. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ka soo qaybgalayaasha, mansab kastoo aad ku timaadeen, magac kastoo aad ku timaadeen, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Anigana in maartay la igu yeedhay meesha oo aan ka soo qayb galo hambalyada nadiif, aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa, sorry, waxaan ka tegay bandhalkan, ka tegay dadka odayaasha meesha jooga, MCA-ga, maxaan ku dhahaa ninka u ordahayo baarlamaanka, odayaasha kale, Cabdulaahi Dheere, maxaan ku dhahaa saaxiibkay Cabdinaasir, dhammaan waan wada salaamayaa odayaasha iyo inta ka soo qayb gashay. Aqoonyahan dayib baa jooga isaguna, laguma kala maqna meesha. Waxaa wejigayga ka muuqda wariyihii weynaa ee caanka ah Xaaji Gool. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatuh.
maadaama dad islaam aanu nahay waxa weeyaan waxa muhiim ah inaan salaanta islaamka isku salaano marka labaad waxaan leeyahay dadkan maanta halkan ka soo qayb galay oo iyo dadka soo qabanqaabiyay dhammaantoodba iyo inta ka soo qayb gashay oo ayaga loo yeeray oo soo ajiibtay iyo inta soo hindistay dhammaantoodba haddii ay qof walba magaca uu leeyahay iyo maskabka uu leeyahay baan horta marka ugu horeeya ku salaamayaa mar labaad baan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadday noqon lahayd odayaasha ikhyaarta ah aqoon-yahanada suldaamada gabdhaha nimanka bahda saxaafadda dhallinyarada dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiinnana waad ku mahadsan tihiin anigana caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda Cabdiraxmaan Nadiif I'm sorry been idiin sheegi mahayo maalintii la doortay aniga shucuurtayda wax weyn baa iska bedelay rabitaanka aan u hayo darteed ninkaasu wuxuu matalhayaa marka ugu horeysa waa xildhibaan ummadda soomaaliyeed shanta soomaaliyeed marka labaad waa xildhibaan jubbaland marka saddexaad waa xildhibaan beesha reefiq cumar khaasatan reew qudub sida suldaanka iiga horreeya sheegay cabdiraxmaan wuxuu asdaahilaa jagooyinka soomaaliya laga hayo kuwa ugu sarreeyu asdaahilaa waxaana leeyahay weliba haddeer haddii way maqlahayo waa inuu madaxweyne isku sharaxaa fariintaas waa inay ka baxdaa meeshaan waa inay ka baxdaa waa inay cabdiraxmaan gaartaa cabdiraxmaan waa inuu isku sharaxaa waddankaa badbaad u baahan yahay wuxuu u baahan yahay qof maxamed cabdiraxmaan nadiif halkaan waa yacnii xoogaa qiirada ila tagtay raalli hadal waxaan leeyahay waddankan wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa ilaahay baa badbaadiya laakiin waxa weeye qofka bulshada qof wanaagsan markuu ka soo dhex baxo dalka iyo dadka waxbuu u taraa waana badbaadaa dalku hadda annagu qofkaan u baahannahay waa qofkee ma qof reerkayga ahaa ma qof anigu saaxiibkay ahba mani qof aan mataqaanaa darsinahayba waa qof nuucee ah markaan ka hadalno qofka aan doonayno waa inuu noqdaa qof ilaahay ka baqahaya ummadda soomaaliyeedna u naxahaya waxna u tarahaya waxaan iyo dhibaatadan ka jirtana iyo dadkan iyo musuqmaasuqaan baahay oo meesha ugu sarreeya gaaray inaan la dirira nabadda iyo kala dambayntana ku soo celiya qofkaasaan u baahannahay waxaan qabaa cabdiraxmaan inuu ka wada bixi karo inuu ka wada bixi karo nadiif ninka la yidhaahdo inuu gidi dhammaan ka wada bixi karo maxaa cabdiraxmaan inuu ka wada bixi karaan qabnaa sidaa darteed waxaan leenahay hambalyo anigoo ku faraxsan ka soo qaybgalkiisa aad iyo aad waxaan leeyahay soo dhowow xildhibaankeennii baa tahay ma ahid xildhibaan hadda yacnii qaran baa tahay dadkaas aan sheegayna waa sii matashaa aniga haddii aan iska hadlo suldaanka inkastoo laygu yeeray hadda anigu waxba iska ridin maayo laakiin ma gaarin waxaan ahay
waxaan rabaa marka inaan la isku keen sheego waxa weeye anigu waxaan ka tirsanahay beeshana dhinaca waa ka ahay haddii la yiraahdo kaxashi qaaleed waa ku jira haddii la yiraahdo waxaa ku jira raaso waa ku jira meel kastoo la jooga oo lugba igu jirta
حبيب
waxaad
waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka kabacdi rabbi asrixinay sadri wayasirnay amri waxamnata min lisaani yafqahu qawli. xafladan munaasabadan aan iskugu nimid waxa weeyaan hambalyo xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif. marka waxaa idinka rabaa jamcan wiil iyo gabar iyo maamo kulli inaad tidhaahdaan hambalyo hambalyo hambalyo. intaa kabacdi nadiif guush uu soo hoyay oo xildhibaanka kismaayo oo xildhibaanka dowladda dhexe ah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. waxaan mahad aan u celinayaa oo aan u mahadnaqayaa marwada koowaad oo xildhibaanka nadiif xaasin saheed. intaa markaa waxaa ku xiga waxaan rabnaa xildhibaan nadiif xildhibaan nadiif waxaa u taala hawl badan hawl badan baa u taala beesha faqac cumar waxyaalo badan baa ka maqan. waxaan doonaynaa markuu kursigiisa ku fadhiisto inuu u soo ololeeyo maaragtay beesha faqac cumar in arrimahaa uu soo xaliyo. waxaa kale waxaan tahniyad iyo salaam aan xalta u dirayaa dhallinyaradii beesha saxaafadda abaabulayaashii xafladaaneto aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. waa kuul kuul ambalyon baa idan leeyahay. midda kale gabdhaha beesha faqac cumar oo invitationkaas maaragtay soo ka soo jawaabay oo aad xafladda uga soo qayb galayna waxaa idan leeyahay waad mahadsan tihiin ambalyo. midda kale waxaa idan leeyahay mar walba munaasabad xafladeed oon annaga isku wacyigelinayno oo sidan oo kale waa loo baahan yahay dadkii soo abaabulay aad baan ugu mahadnaqayaa waad mahadsan tihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad buu mahadsan yahay rofesorka siyaasigii hore u tartamay insha allahu sacabka waa xaggiina. okay khudbadii waa weli noo socoto. waxaa jira dadkii musharixiinta ahaa ee nadiif la tartamay dad ka mid hoo joogaa jiraan waa inaan soo dhoweynaa doctor maxamed tayib insha allah fadhi tafadal doctor soo dhowo sacabku xaggiina sacabku xaggiina insha allah. bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato ha israacdo maxamed nadiif ha noolaado. ugu horreyn walaalayaal horta waa idin salaamay. magacaygu waa maxamed macalin tayib sida uu idiin sheegay mudane bashiir waxaan ku jiray raggii kursiga baadi doonay runtii aniga tartan maanan ka aaminsan inuu tartan ma ahayn laakiin waxay ahayd waan baadi doonay kursiga dhammaan heshiiska aanu ku ahayn. marka waxaan rabaa inaan idiin sheego horta kursigan muxuu yahay xildhibaanku muxuu yahay maxamed nadiif muxuu yahay intaas baa waxay ka taaban doonaa biidni illaahi tacaala. walaalayaal horta marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan hambaliyo iyo boogaadin halkan hambaliyo inaan oga diro iyo boogaadin xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif oo kursigan kabaata ku guulaystay. waxaa kaloon doonayaa halkan inaan ka salaamo marwadiisa iyo caruurtiisa marwadiisa yusra xasan iyo caruurteeda ayaan iyadan halkan ka salaamayaa hambalyadan ayaan raacnayaa iyo dhammaan asxaabtiisa iyo qaraabadiisa. walaalayaal kursigan hoob
oo maxamed xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif ku guuleystay waxaa qaadi doonay 17 qof baa isugu tagay oo kursiga raadinaya 17 qof halkaas isugu tagtay oo aan ka mid ahaa waxay ku heshiiyeen hal go'aan bay qaateen go'aankay qaateen wuxuu ahaa qofka kursiga ku soo baxa dhammaantood inay garab istaagaan waxaan rabaa marka inaan idiin sheego anigoo ku hadlaya afka dhammaan dadkii kursiga baadi doona ee u tartamay anigoo ku hadlaya waxaan halkan ka cadaynayaa in aan dhammaan garab taagan nahay xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif ku soo guuleystay taas baan rabaa inaan idiin sheego waxaa aad muhiim u ah walaalayaal in la fahmo muxuu kursigan sumadan hoob 124 muxuu yahay oo yuu horta kursigaasi yuu matalaa kursigaa horta ugu horreeya muxuu matalaa beesha uu ku suntan yahay buu matalaa oo kursiga uu ku suntan yahay beesha reera uqudub buu ku suntan yahay ugu horreyn wuxuu matalaa beesha sheekhaar oo dhan buu matalaa wuxuu matalaa beesha hiraam oo dhan buu matalaa wuxuu matalaa beesha hawiyo dhan buu ku matalaa jubbaland kursigaasi wuxuu matalaa dhammaan reer jubbaland oo dhan buu matalaa wuxuu matalaa kursigani dhammaan soomaaliya oo dhan wuxuu matalaa kursigan dhammaan beesha ku abtaysata adduunka meelay ka joogaanba kuwa jooga soomaaliya koonfur kuwa jooga soomaaliya maaragtay waqooyi kuwa jooga mudug kuwa jooga etoobiya waxaa laga rabaa kursigani wuxuu awood u leeyahay oo ku sutan yahay qadiyada raaso iyo sallaxaad inuu xalliyo dadka walaalaha sutan isaga laga rabaa sidaan ogaada hadda soomaalidu way isku furantay kursigani marka waa kursi saa walaalayaal umug weyn waxaan aada uga fikiray xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif kursigan muxuu ku helay waa la isweydiiyey markii aan baadhay aad looga fikiray waxaa la ogaaday inuu yahay ninkii ugu fiicnaa dhammaan qorashamaynta taasaa la ogaaday runtii taas buu ku helay dadaalka waxaan ku guulaysanay kursiga waxaan ku guulaysanay ninkii ugu wanaagsanaa u tartamayaasha oon anigu ku jiray ayaa kursiga ku guulaystay marka hambaliya ayaan leenahay ilaahay kursiga u barakeeyo waxaan jeclaan lahaa marka waan ka baxayaa waxaan jeclaan lahaa in lagu xadreeyo xoogaa maanta dhaantadii waa dhaanteeye waxaan xoogaa xatraahanaa ku daraya xoogaa xatraaha hal shicir oo misina u dejiyey baan rabaa inaan ku daro oo xatradii ah ila jebiya hadii kale ila jebiyaan okay xatrada waa af carabi laakiin waxaad dhahaysaa salaamun salaamun calaa marka markii waxay dhigantahay nabadgeliya dushiisa ha ahaato kabacdi waxay way sii soconaysaa waxay dhahaysaa nadiif iyo dhammaan inta raacday nabadgeliya dushooda ahaato saasa ka dhalitaa marka waxaan leenahay salaam ninkaasa u dhiibaya marka ku kacsan ninkaas u dhiibaya kadib waxaan leenahay marka salaamun salaamun calaa نظيف ومن تبعها نظيف ومن تبعا يعني لما تقول لي تشي ساعه طيب ترى على امان الله اكو ما نسو قال يا بنت ما عندك سوق بالجنن تمام وحن سلامه يا امه سوى بالك سي جوغان ودنا سنتهين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اهلا وسهلا ومرحبا وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته حنا مالنا صعبنا قبل ابو قلما صارت توقع تقول الموقع runtii xafladan caawa waxa weeyaan ku maamuusa inoo musharaxii ku guuleystay 15-kii shaqsi oo markaasi ku tartamayay maxamed cabdiraxmaan nadiif waxaan leeyahay hambalyo idinkuna hambalyo dhaa hambalyan leeyahay waxaan ilaabay marwada xildhibaanka isla xasan waxaan filayaa iyadana waxa weeye inaan soo dhaweyno marka
وأنا أقول لك أن أنا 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 anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanka iyo magaca qoyska waxaan idin sheegaynaa in aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan iyo dadkii isugu yimid intaba waxaan u mahadcelinaynaa qaybaha bulshada ee halkan imaaday dad beesha ka baxsan xitaa joogay sida la socoteen waxaan u mahadcelinaynaa dadkii xafladan soo qaban qaabiyay dadkii qarashka ku bixiyay iyo kuwa hadda haadirka ku ah intaba هذا الكا دتكي مسؤولين تا إيجو ريا دمايان
waxaan rabaa markii inaan soo koobo aniga mahadcelin markaan ka soo tagno waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan dadka ku farxay maxamed cabdiraxmaan nadiif inuu xilkan helay waa ognahay kursigan wuxuu ahaa kursi weyn oo mug leh oo maxaa dhihi jiray annagana aan hore u soo qabannay ma ahayn kursi hadda nagu cusub marka wuxuu ahaa kursi laakiin markaan culays badan watay oo culays badan uu ka taagnaa labaatan ilaa soddon qof ayaa u tartamaysay oo musharixiinta qaar ah arkaysay inay halkan nala fadhiyaan dad laga warqabo iyo dad aan laga warqabinba aad ayaa kursigaas u ahaa kursi loo wada loola maayay laakiin nadiif ayaa ku guulaystay oo nasiibkiisa uu noqday gari laba nin kama wada qosinso nadiif wuxuu wanaag badan u hayaa sida uu hadda aniga ii soo sheegay fariinta uu gaarsiinayana dhammaan ay tahay dadkii kursigaas kula tartamay oo dhan wanaag badan ayuu u hayaa diyaarna wuxuu u yahay inuu la wada shaqeeyo dhammaantood waxyaabaha nadiif uu ku helay dadkii martida halkan joogtay iyo mas-uuliyiintii hadashay way wada sheegeen waxyaabo badan ayaa suurageliyey in ilaahay uu ku qadaray inuu nadiif uu helo xilkan waxaa ka mid ah waaye aragnimada uu u leeyahay kursiga maadaama uu hore shan sano usoo qabtay waxaa kaloo ka mid ah inuu yahay nin jecel midnimada oo aan jeclayn qabyaaladda maxamed cabdiraxmaan nadiif mar walba wuxuu heegan u yahay in dadka la isku wado oo aan la kala tagsanaanin sida daayay khadiija ay sheegaysay waxaana dhihi karnaa isku wada raacsannahay inuu ahaa qofka ugu mudnaa ee xilkan helay sida musharixiinta xitaa ay halkan markhaati ka yihiin ee cadeeyeen marka waxaa kaloo mahadcelin aan u jeedinaynaa anigoo ku hadlaya afka xildhibaanka ergadii doorashada ka qayb gashay iyo maamulka jubbaland ololahan wuxuu soo socday muddo dheer muddo hal sano ka badan uu soo socday wuxuu ka socday kismaayo wuxuu ka socday muqdisho wuxuu ka socday nairobi oo hadda lagu qabtay xafladan sidaan u weyn oo aa arkaysaan marka ma ahayn arrin fudud ma ahayn sidaa la wada socotaan kursiga hoob 424 wuxuu ka mid yahay kuraasta 275-ka ah ee uu ka kooban yahay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa kursi loogu shaqaynayo marka si guud loo eego dhammaan ummadda soomaaliyeed laakiin si gaar ah waxaa loogu matalaa beesha reer oo qudub waxaan ognahay in beelweynta reer oo qudub ay u qalantay sida dadka qaar ay halkan ka sheegeen wax ka badana hal kursi maadaama ay tahay beel ballaaran oo aqoonyahanno badan leh ilbaxnimo badan oo durugsan leh taariikh soo jireen ah leh saldhigna u ah barashada iyo fidinta diinta islaamka marka waxaan rajaynaynaa in kuraasta ay intaas ka badan doonaan mustaqbalka dhow insha allah gabagabadii marka anigoo marka ku hadlaya magaca xildhibaanka waxaan halkan ka ballan qaadaynaa arrimaha soo socda kow u adeegidda danta qaranka iyo ilaalinta masiirka ummadda soomaaliyeed labo wanaajinta iyo sare u qaadista wada shaqaynta maamulka jubbaland kala dhexaysa beesha reer oo qudub saddex la dagaalanka iyo yaraynta faqriga iyadoo la abuurayo mashaariic looga hortagayo dhibaatooyinka ka dhasha faqriga afar ka shaqaynta nabadda iyo horumarinta arrimaha bulshada oo uu ku jira caafimaadka nabaddana waxaa ka mid ah beesha gudaheeda iyo inta bannaanka ka ah labadaba shan sare u qaadista tacliinta heerarkeeda kala duwan shantaas ballan waxay ku saabsan tahay sida guud laakiin dadka beesha waxaa loo ballanqaadayaa iyagana oo aan si gaara ugu ballanqaadaynaa in kursigan iyaga lagu matalo iyagana loogu shaqayn doono si cadaalad ah oo sinaan ah oo eex aysan ku jirin waxaan u ballanqaadaynaa dadka kursigan lagu matalo way is yaqaanaan in qof walba oo ka mid ah beesha kursigan lagu matalo uu u furan yahay albaabka xildhibaanka
حتى وحان سود وينينا أو حلبان كل الله هذا شينا يا مركزنا ديار ونها هنا نقابلنا دتك أسعد كلية حتى إن حلبان كوهم بليان مركا واتاس فرينك حلبان كا ونلا سعودي وحلمي ده يصير إنه هالكان نلا جوجي خدكو توس نوجو جري وحونه دمانتي ندين ليه هاي وايدن جعلنا هاي هذه عبد محسنتين وحان سلام إن دمان دتك بس كسوق الكلي وحرمنا إن أبويا إنه وايد السلامي أحب فلان وحن السلام يا سلام السلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا مرتضى أحب فلان وحن ما تعلينا يا ذاتك شرفت لها وحفلة دام وروح ذا طلن وعيسوي مادين ذاتك موجيه لك الدولي قبل يويلنبا يوضى يالبا قيمت الدم بقي وضي الله فدنا قيمت زمان كانت معروف مركا ما شاء الله قفر محمد السلام يا مصر كفر ليو اللي ما قد عيسى يا مقام كوكو محمد السلام يا مركا كوبان سيرة شرف تلا أو ماشاء الله بس هو قيب قلي وده كان بس هو قيب قلينا وهم هيعلنا فهمتني أنت مركا كب جدو مع العلم يا السلام مركا كب جدو markan salaanta iyo soo dhaweynta way gudbo waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan ka hadlo oo labada qodob mid waxa weeyaan hanbaliyeynta ninka la yiraahdo maxamed cabdiraxmaan nadiif oo xildhibaanka ku guuleystay waxa weeye inaan u hanbaliyeyno baana meeshaan u nimid aan niraahno waa ku taageersanahay taasi waa hanbaliyada maxamed waxaan leenahay waa ku taageersanahay dadkan meesha kuu yimid oo caawa intaan leeg isugu kaa yimid isugu yimid oo dadkii kursiga ku matashay iyo dad kale oo soomaaliyeed ba ah waxay taageersan yihiin waxa weeye inaad ku guuleysatay kursigaas waxayna kuu taageersan yihiin inaad u qalantid oo waxa weeyaan aad ku matali kartid aayahooda iyo shaqadooda intaas waxa weeyaan waa hadalkaas waxa intaa ka dambeeya waxaan oranayaa dadaal yara oo ah nadiif ama maxamed cabdiraxmaan nadiif maxamed cabdiraxmaan nadiif waxaan leeyahay kursigan waxa weeyaan waa uu ka duwanaa kuraasta kale runtii muddan baa ku soo fadhiday nin baa kaaga dambeeyey adiga iyo ninka ku fadhiya macnaha u yeeshee kursiga runtii 124 markii la tilmaamo soomaalida uu ku tilmaamaya waxa og sidaa u yeelayna waa labadii teer waa isaga dambeyseen adiga iyo ninka la yiraahdo cabdiraxmaan cabdiraxmaan waa la dhaliilaa runtii oo dadku dee waxa weeyaan dhaliisha waxaan qabaa anugu inuu kursigu leeyahay oosan qofku lahayn waxaan ogahay ama aan hubaa ama shaki uusan iga jirin dad badan oo caawa taageersa nadiif aad ow inay oranayaan waxaasaan ka weyn waxaan iska leh arrintaa kursigaa iska leh ma aha shaqsiga maaha marka cabdiraxmaan dhaliishiisana waxa weeye waxna waa ka jiraan waxna waa lagu darayaa marka wixii ka jira waxaa laga rabaa inaad saxdid oo runtii uu noqdo kursigaani kursi reerka aad ku matashid iyo qaranka aad ku matashid iyo maamulka aad ku matashid intuba ay kaa dareemaan waxa weeye kursigaa shaqadiisa intaasaan leeyahay waxa weeye oo ah dardaar aad iyo aad baan idiin salaamayaa kulankeena waa inoo xiran yahay خير فرق بدم عليه الجيل يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام I'll be right back.
وحبيبه بشر بشر هذا في سرقه